waxa maanta magaalada baydhabo ay xarun ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya lagu xusay maalinta caalamiga ah ee ururka RRA waxaana kulanka soo qaban qaabiyay xildhibaan Idris Abdi Dhaqtar oo ka mid ah mudnayaasha baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay xildhibaano wax garad odayaal iyo marti sharaf waxa ugu horeentii goobta hadalka ka jeediyay qaar ka mid ah marti sharafti ka soo qayb gashay kulankaasi markuu noo baa anaga ka tan nin ku weeray khudbuddu hanin jeedi yahay ana dad lahan timo kor ana horto su'aala markuu koowaad walkii koo waqtiga ha dhumeeyay inta kooti muhiimad iyo geed intee xusay shareer iyo meel wala kara faana ka dee dinsho kasuwaye la an kasuwaye geed ka tan yahay kiin keeno kiin fusaaya inta kiin kooyay adan may kiin diid intee anaga tan la wadagin sidoo il damnaaya tan afgaaba ka darsade amma looyada oo baa aadis raasi aniga gal iwaati arike ima wal ama unki timbooti aadis baa raasi hadii inaa isdinje isuun allama ay moqul arigti afjamido way orshe edaay orshe abaa fursad yahay usgooway ii doortay baa aqal sheeka talatay alaay ligi ii dil roogo allaad weertile agara way diyaartiyan allama ay moqul odoo dirta gooy fadaa hermakeenada aan beelan usku toodin allama ay ki moqul taarek baad meeriya ku dhimantaba male meeli daan mari doon ma ka dhahan galera ana warrior arareeda moodiye arare may dalay sdm sdm ni jabhat ke ku magaaj antana ka kaane jeki wanaas leera dalay waxa gabagabadii goobta ka hadlay qaar kamid ah waxa garadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana ay aanbaareen dhibaatooyinkii dhawaan looga geystay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyasha ka hawlgala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya way maaragnay aanbaareen hadii uu neena golaha qoonyahanada Koonfurta Soomaaliya had gudubkii linjeysay wariyalkii Koonfur Galbeed oo ku qayb galay soo dhaweyntii iyo barnaamijkii lan ku hadalay madaxda gobolka iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha oo xarunta madaxtooyada lagu qabaday had gudubkii linjeysay cambaareen marnay kridana eedi eeda aan ku xugno arintaas in iyo ka dhida madaxtooyada Koonfur Galbeed gudaashe salmay geeriday warana suubi walba malan baahan in la wariye kaamiradii suubada gurmooda la kaastoorum gud walaa isku hadalahay afkiin waana xuquuqdo kaliya oo dalku geeta marna muxuu ahaayaa ku bilaawday oo lagadaayo xuquuqda oo saxaafadda xurriyadul qolka oo adduunka dhan oo muxuu ahaayaa raasi inii marna wari kaamil iskaba askari goroon la bastoolada la baawo loo xusho Koonfur Galbeed dowladdu way codsadaan inii arantiyada raali gelin ku bii lixda bisha lixaad ayaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu xusay maalinta caalamiga ah ee ururka RRA taas oo guud ahaan looga dabaaldego deegaanada Koonfur Galbeed Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo